ardayda wax ka barata mid ka mid a maacadda ku yaalla magaalada Qardhana waxaa maanta loo qabtay xaflad ballaaran oo qaar ka mid a ardaydaasi ay ku qalin jabinayeen. warbixinta warka waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheena, halkaasi nooga soo warrama Maxamed Ciltire. jahligu indhama leh cilmiba wax lagu arkaa, cilmiga soo barbaar shabalanteenu waa sidaa, magacabo xaaraboos weyn inuu galaa. munaasabaddan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda fasalka 8-aad ee dugsiga Booxaaro, sidoo kalena lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii iskuulka, ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Booxaaro ee deegaanka Sheerbi. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka deegaanka kan iskuulka, ardayda iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabadda. ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan Axmed Finiin oo ka warbixiyay ujeedka munaasabaddan. waxa weeye xafladdii ahayd sannadlaha marka aynu xilligaanu kala joogno ama bishaanu kala joogno, xafladdaasoo waxyaalo badan xambaarsan hadday ahaan lahayd ardayda qalin jabinaysa oo 8-aadka oo sanadka dugsiga dhexe ugu dameeyo, kal dambena insha allahu tacaala dugsiga sare u wareegaya, ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramkii koowaad, ardaydii tartanka fasallada keelinta koowaad ka gashay iyaguna, abaalmarino kaleeto oo dadyowga iskuulka ku xiran iyo haddii allaba kuu rahay macallimiinta iyo nin walba dadaalkiisii lagu siinaayo. qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa iyaguna hambalyo u soo jeediyay dhammaan ardayda, iyaguna kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa macallinku ma shaqayn karo la'aantiin, macallinka iyo waalidku waa sidii laba gacmoodoo, hadday midigooni tahay tan kale taa gaaban tahay. marka waxaad ogaataan, maxaad ogaataan, macallin keligiis u socdaa inuu waxba qaba karin. u dhaqaaqaan inta ay wax bartaan, bini'aadamku horey waxay u dhaqaaqaan inta ay wax bartaan keliya. waxyaalaha marqaysaan oon leeyahay sanad walba waxbaa cusub oo lasoo saaray, arday la mid ah dad wax bartay baa soo saaray. marka dhammaanteen waxa weeye taargetkeennu waa waxbarasho. ardayay waxbarta aada barwaaqo gaadheene, insha allahu tacaala anoo soo ururinaya hadalkayga, waxaan ballan qaadayaa haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ii daayo asaan noolaado, ardayga ugu horeeya ee kaalinta koowaad gala fasalka 8-aad inaan ka dhiibi doono sanadkaas insha allahu tacaala. leeyahay ardada xafladooda loo fadhiyana allaha guuleeyo insha allahu tacaala, tubta lagu tanaadee lagu taabaqaadee tacliinta weeyaan. qaar ka mid a ardayda wax ka baratay iskuulka Booxaaro ayaa dhankooda hadallo ka soo jeediyay munaasabadda. idaa kaanat alummu saalifatu qad adrakat hadi alxaqiiqa fajacalat ihtimaamaha bilcilmi laazimat alxayaat wa daruurat alcaysh fain alislaama jaa fajacala alislaamu fawqa dalika fariidatan diiniyatan wa madlaman sharciya. xildhibaan cabdirashiid siciid maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dhankiisa bogaadiyay ardayda maanta qalinjabinaysay, isagoo dardaarano iyo talabixino siiyay dhammaan ardayda iskuulka. waxaan idinka rajaynaynaa dadaal badan, waxaan idinka rajaynaynaa waxa soo socda satarlays baa soo socda, guulo la yaqaan oo lagu faano oo mustaqbalkiina iyo deegaankaba sharaf iyo qiimo u ah inay kasoo hoydasaan baan rajaynaynaa insha allah biidnillah haddii ilaahay qadaro. dhammayn munaasabadda ayaa waxaa jaayiso in lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Booxaaro ee deegaanka Sheerbi, halka ardaduna ay jaayiso in guddoonsiiyeen macallimiintooda. iskuulka sare ee Booxaaro Sheerbi oo ka mid a iskuullada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada ee deegaanada Puntland ayaa maanta xafladdii ahayd qalinjabinta ardayda 8-aadka lagu qabtay halkan. dhowr arday ayaan weydiin doonaa dareenkooda. haye magacaaga iyo dareenkaaga maanta. magacay waa saaxib Bashiir Cismaan. dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta. noo muddo badan kasoo shaqaynaynay sidaan meel horumar uga gaarnay waxbarashadeena. haye dareenkaaga maanta iyo sidaad u aragtid iyo waxaad filaysid imtixaanka wasaaradda Puntland oo fariisanaysid. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in badan aanu kasoo shaqaynayn xafladan oo maanta noo suurtagashay. waa Maxamed Ciltire oo inikala soo hadlaya deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar.